madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa Sagootiyey safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Safiirka oo labadii maalmood la soo dhaafay ku sugnaa Puntland ayaa kulamo la yeeshay madaxweynaha dawladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sidoo kalena waxa uu kormeeray wasaaradaha dawladda Puntland. Wariyahayaga Cabdirsaaq Xasan Faarax ayaa warkani faahfaahintiisa inoo haya. Ambassador Kinjan, safiirka dawladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo booqasho laba cisho ku joogay caasimadda dawladda Puntland ee Garoowe, ayaa soo gabagabeeyay booqashadiisa, waxaana uu kulamo la qaatay intii Puntland uu joogay madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka Puntland iyo Shiinaha. Kahorinta uusan kaaba bixin magaalada Garoowe ayuu safiirku booqasho ku tagay qaar ka mid ah wasaaradaha dawladda Puntland ee magaalada Garoowe, waxaana uu sirrada qaar kala sheekaystay sida ay shaqada u wadaan iyo caqabadaha jira, isagoo sidoo kale ballan qaaday inay caqabadahaasi xalintooda qayb ka noqon doonaan. Inta uusan ka duulin garoonka diyaaradaha ee Garoowe, ayay safiirka iyo madaxweynaha dawladda Puntland shir jaraa'id ku qabteen xarunta madaxtooyada ee magaalada Garoowe, iyadoo madaxweynaha Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadalka ku hormaray uu sheegay inay ka wada hadleen safiirka arrimaha ay ka mid yihiin horumarinta mashaariicda dawladda iyo shirkadaha Shiinuhu ay ka fuliyaan Puntland. Ambassadorka waxba ma ka wada hadlay oo ay ka mid tahay horumarinta mashaariicda iyo in aan tusno Puntland inay u gudubtay horumar iyo gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha. Aanuna sameyno xiriir dhow oo ka dhexeeya Puntland iyo dowladda China, gaar ahaan iyo arrimaha Soomaaliya guud ahaan intaba. Laakiin waxaan wax badan ka wada hadalay sidii gaar ahaan kaabayaasha China ay u maalgashan lahaayeen Puntland. Ambassador Kinjan ayaa isaguna sheegay inay dadka iyo dawladda Shiinuhu ka taageeraan dawladda iyo dadka Soomaaliyeed nabadgelyada, xasiloonida iyo horumarinta guud. Puntland ay tahay dhul Soomaaliyeed oo nabad ah, horumarna ku tallaabsaday, sidaas darteedna ay diyaar u yihiin inay taageeraan. China iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo ku dhisan saaxiibtinimo. Dadka iyo dawladda China waxay si buuxda u taageerayaan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya iyo horumarka dalka guud ahaantiis. Sidaa daraaddeed, waxaan sii wadi doonaa taageerada aan siinayno ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in wafdi ballaaran oo Puntland ka socda ay tagi doonaan dalka China si loo xoojiyo xiriirka ka dhexeeya China iyo Puntland. Cabdirasaaq Xasan Faarax, Puntland TV, Garoowe.